ma santiin ee dhagaxaas waa maanta aan u ka hadalnay ee riyahan ba waxa ay dhibaato ka socotay oo lagu goolayo xayraadkii ee umada Soomaaliyeed gaar ahaan xubin shabeelada ee kooxaha argagixisay markii ka dhamaaday dhici iyo dhibaato ay geysanayeen umada Soomaaliyeed ee dhulka ee haddan waxay bilaabeen inay yacni hagaajin geeyaan khayraadkii dalka uu lahaa sida dhagaxa la qabtay ee dowlad Soomaaliya qabatay runtii aan u maadcelinayno ay hadda bilaabeen marka arrimahaas ayaan ka hadlaynay waa shacabka ka dhigaan ee deegaanadooda la xaalo si loogu dhibaateeyo umada Soomaaliya marka mahadcelinta dowladda waan aragnay wax inta dhaasiisan oo ayna dowladdu u mahadcelisaan oo aad ka hadashaan ma jirta walaal umada media ay soo maqashay media ama hadaan ugu sheegay ciidamada dowlad goboleed jirshabeel maxay u baahan yihiin inay difaacaan dalkooda iyo khayraadkooda inay difaacaan runtii ay hayaan bay ugu jiraan waxay ka soo baxdeen hadda waxaan u hadlaynaa dowlad Soomaaliya inay qabato marka ma waxaad doonaysaan hadii ay dowladdii qabatay inay dib ugu celiso deegaankii mise inay ayadu ay maamusho oo ay wixii ay u arato dan ay gelin karto dhagaxa hadii faa'iido laga helo arrimaha anay dowladda runtii waxaan leenahay calaaqad fiican oo ay wada shaqayn fiican iyo iskaashi ayaanu leenahay isteeji shabeelle dowladdii anaga isku mid baan nahay shacabka iyo yaani siyaasiyahan marka waxaan leenahay sharciga resourceka Soomaaliyeed in la marsiiyo kadibna yaani laga wada hadlo qaabka loo mariyo ee sharciga sidoo yahay iyo qaabka dadkii yaani hantidaasi laga soo dhacay oo ahaay magdhow laga sii maadaama dad ay ku dhinteen dad ku dhaawacmeen dad ugu afmoobtay runtii waxaan sheegaynaa dad baa waxay sheegtaan inay yihiin inay dhagaxaasi kasoo iibsadeen ama lacag ka bixiyeen ma aha dhagaxaasi waxa loo iibsaday waa shabaab aqliga saliinka ama curfiga siyaasiga ayaa diiday shabaab baa ogyahay inay lacag meel ay ku jirto inaysan marna gaashaynin marka dhagaxaasi waxa loo iibinayaa waa shabaab dulal waxaa loo yahay runtii marka yaa weeye dadka ku dooday inay lacag kala soo baxeen wallahi dad baa ku dooday inay lacag kala soo baxeen inay seer ku jiraan waxa soo ku doodaya laakiin waxaan sheegayaa oo yaani si cad u qeexayaa maadaama aan ahay mas'uuliyiinta ugu ka kamid ahay mas'uuliyiinta ugu sareysa ee shabeel dhagaxaas dadka wada ee dilaal geysan loona iibinaya shabaab gudoomiye ma noo sheegi kartaa magacyada dadkaas lacagta sheegay inay kala soo baxeen ayga ayaa iman doona dadkaas ama dacwaan doona ama qaarna waa shirshirishba qaarna runtii waa la heli doonaa cid yacni arintaas ku hawla qaar ka xiran yahay xiri dowlad Soomaali waa xirta ma ganacsata mise waa siyaasiin mise waa dad kale oo shacab u ah waxaa ka waday maqaala inay wasaaradda ganacsiga wax ka qaateen si ay yacni lagu fududeeyo ama ay u sahlanaato boobka hantida muxuu ahaay umadda Soomaaliyeed ayagoo dowlad Soomaaliya wasaaradda ganacsiga si la ii sheegaan waliba isha ma saarin in maxay ahayd ay ganacsan doonaan shaaci muxuu ahay warhadna ka qaatay si markaasi dowlad Soomaaliya si wanaagsan in qofka hadii ganacsi u rabo shaqihi waxaa loo sameeyay qolaaf dadkii laabtiisa dowladda uma jirtaan laakiin qofkii shaqan u maamul waa la qabanaa gudoomiye dadka hadda aad tiri waa xirihii ma siyaasiin mise waa dad ganacsata ah ganacsi baa sheegtay dowlad Soomaaliya ama wasaaradda inay khaldan qaladaad yaaba oo inay ganacsanayaan ay u sheegeen laakiin hadda dadka shabaab barta fiisid ka tagay shacabki Soomaaliyeed halkaas dhibaato ku ay yacni ku qabsatay dhagax kale yimid halkaas ku heshiisay yacni waa dareen kartaa dadkaasi calaamadka asli arbixda ka dhacay dadka u dhintay kiiskan la xariira dhagaxan qaaliga waa imis walaa dadkaas tirada ilaa 4 ilaa 6 gaariyaan iyo waxa uu dhaawacmay iyo waxa ku dhintay waxaan leenahay marka arrinkaas waa arrin iska muuqda cidda shabaab aad oo dambeyl aan ka karin ama anuu wada aanan yacni aqoon u jeedin cidda ka tagtay la soo macaamishay dhagax halka keentay dhagaxaas uu yahay intaas oo tan lacagtu gaara intaas ay tahay walaal waa dareen kartaa in yacni calaaqadu taleeg waa mad dowladeed oo qeyn ganacsi ay sheeganahay gudoomiye al-shabaab meeshu daday ku dileen qaar way gooreen meel fagaara inta ay geeyeen qaarna way dhaawaceen qaarna loshoodii kala soo caareen deegaanka oo magaalada way ka baxeen adiga iyo xilibaan daahir Amin Jeso iyo gabadha kale xilibaanka ah maanta si wada jir ah u hadashan dhibaatada intii taagneedna maalinna ma aynan halin hadda maxaa ku soo beegay hadalkiin
dadka Soomaaliyeed waxay idii arkaan adiga iyo dadkan kale hadda qaylinayaa inaad faa'iido doontihiin oo aad daba joogtaan dhagxan oo la sheegay inuu qaali yahay deegaanka maadaama aad u dhalateen oo aad rabtaa inaad dawladdi la gorgortantaan oo aad wax ku heshaan aanan dan deegaan iyo mid qaran baraadinay adeer eragaas waa gaf hay u qasbay inaan telefoon kugu jiro ee muxuu ahaa ana waxaas kama shaqeyno ilaa la mandhiin deegaanka ma raadinayo adeer waa dad umad Soomaaliyeed way la yaqaaneen markii eragaas gaf kugu yahay hay u kala shaqeyno telefoon kugu dambeeyay ee dadkii shalay dhibaatoodu gaartay qoysaskooda ka waranay aadan u hadlin aadan u doodin aad maantana u doodaysan dhagax dib loo soo celi agar waxaan ka hadlaynaa miyaga la fahmin waxaan ka hadlaynaa sharciyada xaasiga ah ee kale ee soo yaani Soomaaliyeed ama isteedku uu leeyahay sharciyada la mariyo ayaan ka hadlaynaa sharciyada yaani resoolka umada Soomaaliyeed yaani uu yaani u degan la mariyo ayaan ka hadlaynaa dadkaas la siiyo magdhagoodi waxa laga siiyo marka dadkaas aniga oo mas'uul ah isteedana mas'uul u nahay qaran ahaan aniga mas'uul u nahay marka agar wararkaas ka hadlaysaa aniga dama fahmin haddii mas'uul ka tihiin gudoomiye adaa ugu sareeyay Hirshabeelle ee hay'adada ugu sareeyad ku jirtaay maxaa shal markay la aanayno shabaab dilayeen uga hadli weys ayar wana miyaan ku aan ka oran shabaab yaani intaas oo dagaal ayaa lagu qaaday intaas oo dib ay ku xayaan waxa yaani isbeerka rabtana dowlad Soomaaliya ayaa ka caawinaysa marka waxa hadda aad iyo aad u khatar ah xisooskii ugu dambeeyay dowlad Soomaaliya ay lahayd ee ama qaranka Soomaaliya uu lahayd in hadda la iibgeeyo oo shabaab soo dagaalkaan ayaa ka digay inaan meel kasto shacabka Soomaaliyeed ay joogo gaar ahaan Hirshabeelle marka aduu miyaad gidintahay in yaani shacabka inta warbaahinta laga hadlo loo sheegay inay difaacaan ma diidan laakiin waxaan doonaynaa anaga waxa way dadku markay dheef helaan in la hadlo markay dhibaato ku jiraan laga aamuso adeer aniga waa idaacadda macnaha kulmi waxa laga karaa ummada Soomaaliyeed boorisaan waraaq ku boorisaan laakiin hadda daqiiq u qirdayaysa xisooska inta la leeyahay la keen halkaan inta la soo baxsiiyo inta aan dib u joognay ee aan lahayn wariyaha difaaca waa ka dhacay laga dhicay aan lahayn marka inaad waag u sheegtay ayaa la rabaa waa ugu dambeyn marka waxaan ku leeyahay shabaab cidii la mucaamisho shabaab ugu dambeyn resoursigan aad daba joogtaan ama hantida ama khayraadka aad raadinaysan waa daba joogtaan si la mid ah dadka idinka dhinta ee bulshada aad matashaan ku jira ee xaqdarada loo dilama daba galeysan aya taas jira waa tan ay yani aan maamul u nahay ama madaxa u nahay waad ogtahay waxa ahaay iskuma joog hadda Hirshabeelle la meelahay ay waxa ahaay ka shaqeysa oo gobollada iyo degmooyinka Hirshabeelle ayaa joogay marka maayo walbaana qaraxay dhibaatooyin aad aan ka hadalnaa oo ka dhawri difaaca hadda marka waxaan diidaynaa in resoorskooda talaba baxal iyo dara umada Soomaaliyeed ee geer ugu daadiyay marka aad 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 u mahadsan tahay way waxa joogta Muqdisho waxana Johar looga yeeray xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle yaa u yeeray agar taas waa hawl maamul ee kalfadhiga baarlamaanka uu fulinayo ee toddobaad marka shaqaalaha socotaa ee Dan Xamar Joore gudoomiye ku xigeenada ayaa waxay jiraan baarlamaanka ee Johar iyaga ayaa shaqada ku jiraa ayaa halkaan qolaha halkaan lagu jiraa hawl roo xaalad ah